halkani waa magaalada Buu-Hoodle. Xaaladdu way kala xidhan tahay. Waxaad aragtaan waa baliga qudhaca Buu-Hoodle, ilaashan galabiyo way saystaan. Halkan waa xaafado aan laga bixin ilaasha layto, lagama bixi karayo. Xaaladdu way SOS. Wataa magaaladii qayb ka mid ah biyaha haysta. Waa beledweyne oo kale aan maanta taaganahay, beledweyne oo kale. Nimcaa ka dhacday. Halkaas waa masaajidiyo, waxaas waa gurihii ka tuulaboolay dhinacaas. Iyo weeye, xaaladdu way adag tahay. Allaha noo sahlo barwaaqaa dhacday. Ilaahay nimcadaha noo siyaadiyo. Cid wax khasaare may geysan. Aad baad umahadsantihiin. Halkani waa magaalada Buu-Hoodle. Xaaladdu way kala xidhan tahay. Waxaad aragtaan waa baliga qudhaca Buu-Hoodle, ilaashan galabiyo way saystaan. Halkan waa xaafado aan laga bixin ilaasha layto, lagama bixi karayo. Xaaladdu way SOS. Wataa magaaladii.